asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad daafaha dunida ka joogtaan, halkan waa Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamkaba naga soo gaadhay. Anigu waxaan ahay Maxamed Faarax Bile Maxamed Shiine. Qodobada wararka ugu doorka roonleyna waxaa ka mid ah: Waftigii Soomaaliland uu saxeexay heshiiska saldhigga military oo dalka dib ugu soo laabtay; qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo cabasho xooggan ka muujiyey gunooyin ay qaadan jireen oo laga jaray; magaalada Hargeysa waxaa laga furay hoteel loogu magac daray Cawa Dhalad; TV-ga Star waxa warbixin idinka diyaariyey geedka beeyada ee uu caanka ku yahay gobolka Sanaag; magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qalin jabinayeen 200 oo arday oo dhammaystay luuqadda Ingiriisiga. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: booliska magaalada London oo 7 qof u qabtay weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon leh, balse inta aanaynu wararkaasi oo faahfaahsan u gelin, qadar xayaysiisa.